talxiiskoodas oo sii socday buundaal wax ka samaysasan ay soo gaareen macallinkooda uu ku leeyahay kolkay buundaan dul marayaanba hoos aysan fierin si ay u wareerin figtorse oo aad uga baqaba maridda meeshaan saaxibkiisa u dhierigelinayo geisa uu iska dhiga dulmarnais lahaa uuba aad ugu cabsanayo halka ardadii kalena yihiinkooa ku quslaya ka caruudase ka soo dhexbaxayaab carrurtii gadaal ugu soo laabanaya saaxibkiisa oo aan ka harin xaggaasnaugu yimaaday uu isku dayayo inuu dhierigeliyo isla wakqhtigiisa ay arkayaan qurax madoobaadkii ooba soo muuqanaya ku xigaynaa dhulgarid ادوحوكن أه تين يساب تويل كيفوف جيكا هابا ان ماشا او كدعو كدل بانا نساب كيسا فكتر انو عاويو هساتا ويل كان وابا اهد وابا قي جربا قوابا داد دار وابا كلا والله بينا يعاوين تيسا اسلا قور تاسا لقع ماشا سبدلو وين او كفور مايو فكترون اي حاقي كي جيدين يسابا دابال آه حوك بادان قصو دها دعيانا يعني بادونكي او جغانا حاينين اسلا مركيس او سوكا حاي اسكو دايا با البابكي او حاتنا كسوكا لابن ديب او يو لقع حوينا ميشي او كسو بحا يو زهب كيس فوبيك، سكوت سكرجدي كاي، أوبادونكيلو سبابة، غدا أوزي جلايو، وحكيت بس ماكلايا، نواق مشاكسو بحيا، أركيانا، إن حاجة بأوبح كورانيا، كوع الرينامي عجب الرسان كلي رهضو، أوه هيد بات مرتان أولشيسا، نكانا، ما عيسو يحب، أولشكو، إسل وقت يس أولشكو، أبي حاجة كوسوي الرجيم با، أجدا كوي مقولي عنك أو خلاي، إسكو هاري ريسينس، نكان، أولا سبها شيفتيسا، نمانتو نمر سريا، كوي سكاري، كأريان كابتا، كابتان سوكي سيتي uu ka soo muuqanayaabaa nin kale labadoodiina dagaal aan waxba layskula reeban goobtii ka bilaabaya ugu dambeynse oleeshkoba meel la saarayo ku hareersanayaan ciidamo kale oo aad u fara badan ninkiise dhulka dhigtay oleshko uu ku amraya ciidamadiisa in qurda ay ka jaraan fuli rabeisa arinkii ay maqlayaanma dhawaaq kale oo ah wiilkii fictor ahaa oo buur meesha kutaalaba ka soo dhacay maadaama ragaan uu kor ka daawanayay kuwada mashquuleense ninkii dhulkau yaalaaba uu ka baxsanayo farastiisina meesha kala soo cararayaa horan u qaadanaya sila fiktorkii waan ka haraynina dabna ciirsanayaa webisi xaggaa ku yaalla uu soo gaaray oleeshku ooba ku qaylanayaba magaca felose isla markiise webigiiba buunday kasoo muuqanayso felosna uuba ahaa magaca haywan tabdiidna farastiisii la soo dul marayaba buuntadii islamarkiise noolihii uu mar kaleba buuntadii biyihiisii kula noqonayo ciidamadii kale soo ciirsanaya ninkaan oo islahaa ayagana dulgooy ayba u dhacdhacayaan biyihii meeshaanaba dhammaantood ku wada geroonayaa oleeshkos ugudambaynta yimaadaba xaafadoodii dadkii degaanka a isugu soo baxayaan kolkii arkeenbawiilka يا يار قياسيا إنه أنت بما دام كان سوء وجميع قبل كيس إنه ويدني يبقى ويل كان يار قابته وكأنه كلش كان وجود جاب علينا يو إن ويل كان يربو يا ميت كان نفسه دي سبب بعدي جاي قصو هذا القاضي أنا تقال كي قرر ما ذكر ولا سو جل جاي وجميع هذا سو آدو عرونة تما دام ولا شو هستي ميت فلة آه نكي قرر أنا ما جيش لي هذا بقى أنتك وجميع إنه وياه كح إيش كسر جديد بقى قبيل كذا وجميع هذا سو ويل كي بيجو فرد جاي أوبا كسو توسه هردي سلمك هنا بقى ما جال سحب كيس ku ecelinaya uuna la yaabaya wiilkaan yar cidda meeshaan keentay haatanaba ayay la yaamayaana dadkaan luqadda iyo sida uu hadlayo ku tilmaamayaan inuu yahaa wiil gomedhiyana sidoo kalena kaga shikinaya inuu yahaaba qof jaajuusa hase hatee oday wayelo ka tirsan ayaga uu ku leeyahay ina isdejiyaan biritoolana xeewaankii filus ahaaba uu caddaey doona tahaa intaa kadibna wiilkii labanin intay meesha ka soo kaxiyeen xabsiba tabada u dhigaya dhanka kale ninkii andhagahaa wuu la kulmayaaba oday sixroola ah shaamana la yidhaahdo wuna sheekaynaya in maantaba uu ka badbaadiyay cunug stuubid ah sixiroolaans uu weydiinayaba tilmaamo ku saabiisan cunuga iyo in calaamadbaay ka muuqatay isla markaena qhuraafaadkiisa intuuu isticmaalay waxbay ka soo muuqanayaan isla waxaasnaba funaanada wiilkaanba ay gadaal ugu sawiran tahay odigaanaba uu anta ku leeyahay in godkoodaba biyay ugu soo galeen cunuggaan u yahay kii baabi'i lahaa aan kusoo noqona goobtii kale safigtor uu taliifkiisa la soo baxayo isagoonaba isku daya in fabilkiisaula xiriiro hase hatee internet iyo anteennaba toonaba ay goobtaan lahayn isla wakhtigaasi gabar yarba

u yahay haddiis u wanaagsanaado dhibaato ay gaarsii doonin isla markiisa wiilkii yaraaba kusoo tuurayaba webigii uu ku noolaaba xaywaankii xaywaankiisa feles ahaa uuba wiilkan wax dhibaato a gaarsiynaynin tanuonau caddaynaysa qabiilkaan infektor buu yahay wiil wanaagsan iyagan cadow aan ku hayn odaygiise qabiilkooda hogaaminayay wiilkaan weydiinayaba magaciisa rasmiga ahaa saata u ku leeyahay fidia halka isaga laftiisana xaggaa isku barayo ku dhahayana in iliyaba la yidhaahdo wiilkaan yarna uu u sharaxayaaba kooxdan sida adduunkan uu ku yimaada iyo in albaab weyn ka furmaba

si qasaba lagu furi karo waase haddii la helo furaha baabkaas oo ahba dhagax goobta u dhagaxa siyalas uu keliyi garanayo maajahay qof ay ugu yeerayaan isla markiise aleeshka uu kuleeyahaba inuu garanayaba goobo fara badan oo laga helaaba maajahay hase hatay halkaas aisan tigi karin maadaama ay ku suga yihiinba ciidamadii koor horeba soo weeraraya isla isagaan maalinkii sixiga figtor uuba aad ula tacjabaya dadkan iyo sey u dhaqmaan sawiirqaadisna ku bilaabaya ku howlanaana aleeshka uuba aad uga nixinayo xaggaasay ku wada hadleen wiilkan yarba uu wax ka weydiinayabashka waxaa la yidhaahdo ka dalbanayna in isagaan laftiisan uu goobtaa aado uuse uga jawaab celinayo in goobtaaba halis ay tahay ka horreeyaanna imtixaana aad u far badan uuse ku leeyahay inuu isku deyi doon isagaan laftiisa islahaase faraskii koor wuba wiilkan gadaal ka qabanayaba qof dhabal binaadan ah aad nuuga baqaya aloshkana uu ku leeyahay in ninkaanba uu kamid ahaaba kooxdii goorora soo weyraraysay qofka meeshaan ku soo xirana uu isaga yahay mar badanse faraskii uu fuul islahaaba uu ku fashilmayo isla xilligaas wax jeebkiisa ka dhacay ninkii dhabalbinaadankaba u meeshaq

bdelashase isna u barayaba sida loo isticmaalo taleefanka ninkiisa ooleeshku ahaa uu keliyaba ku mashquulayaba sida loo qaadaba sawirada qabiilkiisiina la dabakacayaba uun sawiro qaadis xarii feer weynse oo iska hordaaya sawiran uu ka qaaday uoba ka shallaayay maadaama hal feer basanka laga geliyey wiilkiisa fiktor ahaa saacado farmada kadib uba u muuqdo mid tababarkii la qabsanaya isagoose wiilkan ku tababarayaba saef aad weyn qaadin karayna uba isla ooleshku laftiisaba ku dhaawacayo iskudaadheerse kadib ugudambeynta figtor wiilkii ahaaba uu seef dagaalowga ku noqonayo mid yaraya

dhinaca kale saaxirkii shaaman ahaa uu isku goynayaa dugyaal aad u fara badan isagoona uu isticmaalayaaba jaajuus ahaan si ayba xoogugu keenaanba wiilkii fektor ahaa maalinkii siiga wiilkii fektor ahaaba keligii kaynta uu soo gelayo baadigoobnau galayaaba maaja ay magacii ahaa warwareegiisa la kulmaya gabadhii alaanka ahayd oo xaggaaba qodaarka gurubsanaysay xaggiisa isku fahmi waayeen markii hore ugu dambayntiiba labadooda soo wadaadayaba dhanka iyo gurigooda waddadiisa intay kusii socdeen uuba arkayo mid kamida dugihii saaxirkiiba su adeegsaday mar qurasa fektor wiilkii aha uusaarkayaaba isagoo taagan goob baraf isku bedasho ah lana hadlaya qofkii magaciisa maygus uu ahaa weydiinayana sida adduunkiisiibau dib ugu noqon lahaa cod se uu jawaabay uu kuleeyaaba in mara hore uu ku qasban yahay in cabsidan tiisaaba meel uu saaro isna uu kuleeyahay in meelaha dhadheerba u aad uga baqo maadaama labadiisii waalid ay uga dhinteenba shil gaari kadib markiiba gaarigoodii buundab uu ka soo dhacay isna mirigaas uu gaariga ku dhex jiray dabadeedsi wiilkaan loo sheegayaaba si uga baxo adduunkan uu ku qasban yahaba helidda dhagax u fudayn kara in albaabkii goorar uu kasoo galaba uu furo kasoo laabtay وحي أوريها وزارك هي بسوى جبدي ألان كهيد بالله نودع يا بوحي وسوء تبديس اللي بدو يسكت سرعة يا بحافظ مشا كوتا لي تذكر إذا نأين المعلمين كود سكوتين فكتر كوي على بوق جلايو لي بدك يحسو رجلنا كيس ودي بقول نقضه لا يحسوه هلاي وارك يا با دكياشي سهرك وسوء ذيك سذي إذا لما ركينا حكتي بقول يا وحن جبتي نايم قولي بلان نا بابينا يا وارد i qabiilkan uuba yeerinaya buunkii iyagoonaba isku diyaarinaya dagaal ugu dambayntiina fictor iyo gabadhiiba laga soo badbaadinayo gacanku dhigista ciidamadii kale dabadiedna duqii u weynaa qabiilkan uu labadan carur aad ugu qaylinayo ficilkii ay sameeyaan uu ahaa mid xun hogaamiyahoodas elya uu kuleeyahay in fiktor bau ku qasban yahay inadduunkooda dib ugu noqdo maadaama uu yahay qofba qabiilkooda balaay u keeni karaa lagana yaabo in dhagaxuuu maanta soo helaba uu u suurageli kara tahaa iyagoose goobtii koor hore wiilkan adduunkan uu ku soo galaba yimaaday dhagixiina tijaabiyay wuuba u shaqaynaynin odagiis uu qiyaasayo in dhagaxaanba ka hor inta aan la isticmaalin loo baahan yahay in la jaajareeyo xaafadiisii dib ugu soo noqdeen wiilkan yarba uu warqad ka sameynaya diyaarad u sharaxayana sidaba diyaaradda ay u duusho odaygaas oo markii weriga samakhalab diyaradda wax ku saabsiisan uua aad ugu helaya tahaa ku dhahayana in mid nuucaan o kale uu doonaya inuu sameeyo wixii markaas ka dambeysay ay bilaabayaan dhisida diyaaraddii isla xilligaas hoggaamiyaodu goobta ugu yimaaday uo kuleeyahay inay wareysteen mid ka mid a raggii koor har wa soo weerarayay a gacanta ku dhigeen u sheegayna in qofka ay doonayeen uu ahaaba fictormaadaama wax qaalihaba uu ka haysto ilyana uu qiyaasayaba haddiiba waxse la raadinaya dhagaxan uu yahay in dhegninkia ay xumaa uba dhagaxan ficul xun ku samayn doono ku raacayana in dhagaxan ay qariyaan iyagoose dhagaxay meel ay ku rideenba eegay uuba ku jirin tiisey xogaa yar la yaabeen ugu dambayntiibay ka helayaan haweenaydii malaanka ahayd intaas kadibsa wiilkaan iyo odagiiba ku soo raacaya goobtii dhagaxan ku qarin lahaayeen waa iilkaan uu soo jeedinayaba inay ku qariyaan dhisma dhagax oo dheer oo goobta ku yaalay wiilkaan yarse oo ogayd in goobaha dherdheer ba u ka baqo uguli yahay odigaanu wiilkan ku leeyahay in raga u iska dhigo labadoodin ay soo wada racayaanbawiishkii wiilkii yaraana uua aad uga baqayo meeshaanaba fadhiya fiintiis a yimaadeen dhagaxiiba meesha ku qarinaya habeenkiisa roob duufaanoo bilaabmay dhismihii dheera dhagax ka samaysnaaba uu burburayo kasoo dhacayana isla baalkii meesha ku qariyeen kusoo agdhacayana ninkii dhabal binaadamka ahaa isagoo u suura gashay in goobta uu ka baxsado dib uga soo noqonayaaba qabiilkiisi dhagaxiina farta ka saarayaba saaxiirkii qabiilkii kalese subaxii ogaaday w dhacayhausoo jeedinaaa dhagaxa dibugu soo ceshtaan weerarnaay ku qaadaanba qowliysatadaas <muchas> balse odagii uu kuleeyahay mar horenay ku qasbiyihiin in diyaaraddii ay dhisayeen ay dhammaystiraan talon u suuragelin karta inay ku tagaanba qowliysatadaas goobta ay ku nool yihiin tabadiidnaba dhagaxa kasoo ceshtaan gabadhiisalaanka ahayd oo mar kastaba keemaan geli jirtay ku dhowaanaysaba inay aftuubtaanba kooxdii hase hatee odagii wayeelkahaaba legan iska dhigayo difaacaana balse laba nin uu meel saray kii satexaadba uu midi uuska ka gelinayo xaggiina ka aftuubanayaba gabadhii yarayd odagiis oo dhaawaca xafadiin so celiyay uuba wiilkii yaraa figtor ku leeyahay in raggeeda uu iska dhigo gabadhiisa yareedna uu soo badbaadiyo cabsidan faraha badana ka muuqatana uu ka baxo mid ka mid aase dadkii odigaan ka barayo inuu iska cafiyo maadaama hadda ka horba xabad tufaaxa uu ka haday odigii uu adduunka sii macslaameynayan uu ku leeyahay waan ku cafiyay tuug yahow isla habeenkaasi fiktor u goonsanayaba badbaadinta gabadhii alaanka ahayd soo na aadaya goobtii kooxdii quuliistadaa ku noolayd nasiib wanaagsa uua imaanayaaba gabadhii yareed ooba la gubi rabay waana kuwa u dhiibayaba dhagaxae ku amrayana in uu jaarjareeyo hase haatee uu kiyaanaya kooxdan isagoona ka dalbanaya indabeysiiyaan waase mid isugu dadaraya buller iyo waxyaaba kale qaac badanse oo meeshaa ka dhashay isagii gabadhiiba isku dayan in meeshaa ka baxsadaan balse aysan garanaynba sida fardaha loo koro gacantiina lagu dhigaya mar kale digniintii ugu dambaysana la siinaya wiilkaanyar lagu dhahyaana in dhagax uu jaarjareeyo amaba gabadhaanyar qoorta laga goyn doono sharciga dhagaxaan uu yahay qofkii ugu horeeyay oo soo helaba uu yahay qofkaba jaarjarinkarayaiwaiibaa isla markiis uuba dabkiisa noqonayaba konton u celinaan qawlaysatadii tabadeedsi ninkii hogaamiyahoodahba uu ku amrayo dhabal bini aadamkii goor hore ilabadan cunugba qudha uu ka jaro hase hateef herweynahan uu xasuusanayaba goor hore kol roob uu daayo wiilkaan yarna uu maraba uga daboolay sina deenaya labadooda walaalkiis ka weynaas oo ta arkay uuskaba ka gelinaya midii xaggaana ku dilaya labadii caruurinay dib ugu soo noqonayaan xaafadoodii maalinkiisi xigay weerar cirkii dhulka ay soo qaadiyaanba kooxdii qawlaysatada ahayd ninkii saxirka ahaana isna dhagax

la soo aadayaba goobtii saaxirkii weynaaba uu dhagaxan ka kontaroolayay weerarayana on timena ku badbaadinayaaba oleeshko iyo qoftiisii uuba dhagaxii dili rabay isagoose kala wareegay dhagaxii andak uu meeshaan ugu imaanayo ka dalbanayna wiilkan yar inuu kusoo wareejiyo hase haatee uuba meeshii ka tuurayo dili rabase nasiib wanaag oloshko uu meeshaan soo gaarayo labadoodina dagaal ba-aan laiskula reeba ka bilaabaya doogtaanse guusha waxaa iskale oleshkoo boortiina ka tuurayaaba andak intaas kidibse labadoodi ay soo aadayaanba albaabkii adduunka laga soo galayaysua

كلاثة فيلم كان ويرغسل كما سنده وشده ذا وعنو بلنا فيلم كله جاو